maanta waxaan ka hadlaynaa bahdilka maskaxda sida aad u ogaan karto ama u garan karto in lagu sameynayo gaslighting. waxaan kaloo ka hadlaynaa tartiib sidii ay adigoo ogeyn lagu soo hoosgelin karo bahdilka maskaxda ama gaslighting. waxaan kaloo ka hadlaynaa sida isaga ilaalin karto, sidii aad u fahmi karto, sida isaga dhicin karto qofka dhulka ku jiidayo iyo bahdilka lagu sameynayo, sida aad naftaadan u badbaadin karto. calaamadahan markaa aragto ka feejignaaw aan talaabooyinkan ku dhaqaaq. hawa adkaysanin in bahdil lagu sameeyo. adduunkan waa wax iska yar, inta yarta aan joogno rafaaci silic ha ku noolaanin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا channel كان مانتا waxaan ka hadlaynaa gaslighting waxa weeye waa some form of emotional abuse ama manipulation. adiga reality-gaaga iyo maskaxdaadaba iyo go'aamahaaga ma aragtay kugu qasbaya inaad isweydiiso adiga dhan shaki ku gelinaya, wax walba aad samayso shaki ayuu kaa gelinayaa. gaslighting qof hadduu kugu sameynayo waxyaalahan ayuu qofkaas sameynaya. maxaa ka koow ah? first of all, qofka hore wuxuu ku dhahayaa waxyaalaha aad tiraahday ama waxyaalaha aad samaysay maada samayn. haddaad tiraahday waxaas hadda kor kugu dhahay, wuxuu ku leeyahay qofka aniga igumaadan dhihin, ama waxaasan sameeyey maadan samayn. wuu kugu inkarayaa everything aad samaysay, wuu kugu inkarayaa. midda labaad waxa waaye haddaa wax xasuusto wuxuu ku leeyahay no si qaada u xasuustaa, saas ma ahayn. adiga dhan wuxuu shaki ku gelinayaa maanta reality-gaaga iyo maskaxdaadii buu shaki kaa gelinaya waxaa samaysay ama waxaad tiraahdo horey. wuxuu kaloo ku dhahayaa dhici karto too sensitive aad tahay. adiga qof waxaad tahay oo sensitive oo maaragta haddii waxa la dhahaba bug qarxaya, ama qof waalan baa taho crazy oo fudud marka aad u sheegto arrimaha adiga aad wax ka qabto ra'yigaad u sheegato wuxuu ku leeyahay no too sensitive aad tahay, aniga saan kama wadin iyo waxaa. also waxyaala hadday dhacaano waxyaalihii wuu bedelayaa, qof si kale u sheegayaa, sheekada dhan wuxuu ka dhigayaa wax kaleeto si uu ku cambaareeyo. qofkaas wuxuu leeyahay sheekada saan uma dhicin, saan baa ahayd, wixii dhan buu bedelayaa. wixii dhacay eventka dhacday wixii dhacay wuxuu ku leeyahay saan waxa uma dhicin, ama saan u dhacday because adaa qalad ka lahayd, saan inuu dhacda ma ahayn. mideeda kale qofka gaslighting sameynaya mar walba way saxsan yihiin iyaga. adiga ra'yigaaga iyo waxa aad qabto ma rabaan jaanis inay ku siiyaan, mar walba wax ka soo horjeedayaan. marka qofka oo gaslighting lagu sameeyey muxuu dareemaa marka haddii lagugu sameynayo waxyaalahan ayaa isku arkaysa adigoo sameynaysid? kow, mar kasta waxaa leedahay raalli ahaw, waan qaldamay. mar walba waxaa rabtaa inaa wixii aad ka cudur daarato, oo also waxaa aaminsan tahay in aad wax kasta aad samayso inay qalad yihiin. wax walbaba waxaa lagaa dhidhacsiiyey, wax walba aad samayso waa qalad. mar walbana nerves ayaa dareemaysaa iyo worry iyo anxiety, like walwal oo constant ah. walwal iyo walbahaar ayaa mar walba ku haynaya. marka qofkaasiito agaarkiisa joogto ma lahaanaysid kalsooni aad adiga awood ku lahaato wax ku qabsato iyo waxa ma lahaanaysid. mar walba waxaa isleedahayne oh my god aniga maxaan ama too sensitive ahay, haddaan waxaan wax ka sheegay ama waxaan u samaysay ama la dhahaa sensitive aad tahay, waxaad tahay waa wax micno lahayn aad ka walwalaysaa, just relax camal, waxba ha dhihin. also waxaa laga yaabaa identity-gaada nafsi ahaantaada inaad dareemin qofkaaga hore aad ahayd ma tihid. haddii qalad wax dhacaane adiga mar walbaba aad waxaa leedahay anaa qalad ka lahaa, dusha iska saaraysaa oo raali ahaa anaa qalad ka lahaa. just waxaa rabtaa nabad yar. markas waxaad dareemaysaa waxbaha jira isleedahay, laakiin wixii ma qeexi kartid, ma dhihi kartid exactly I don't know what is wrong but something is wrong. adiga waad dareemaysaa laakiin ma garan kartid exactly what's wrong. also rajada dhigaysaa iyo frustration ayaa ku haynaya, rajada dhan dhinacaad dhigaysaa. waxaan dhan hadda aan soo sheegay waxay imanayaan markii qofka kale uu ku dhaho sida adiga confused baryahan tahay, wax walba iska hilmaamaysaa waa qof yahay baa kaa walwalsanahay. ama wuxuu dhahayaa qofka waxaan aniga ma dhaheen, haddaa aniga aan if I didn't care about you, haddaa adiga aan ku rabin ama aan ku jeclayn waxaan ma dhaheen. marka waxaan dhan waxaan u dhahayaa because waa ku jeclahay ama adaa iga keensatay. xoogaa waxaa u malaysaa inay kaa walwalayaan camal ayay ku daboolayaan. gaslighting-ka ay sameynayaan waxay ku daboolayaan inay kaa walwalsan yihiin, adigay ku qancinayaan ee rabaa inay kaa dhadhacsiiyaan in adiga aad leedahay qalad ama something qalad inaad samaysay. dabeecadaha waa isbedelayaan markii gaslighting qofku ugu sameeyo. adiga dabeecadaada sidaada hore ma ahaanaysid. midka koowaad waxaa sameynaysaa choices oo aad rabto inaad qofka dadka kaleeto aad kaga farxiso. naftaada haddii xataa aadan happy ku ahayn, dadka kale harta inaan ka farxiso, especially qofkaas kugu sameynaya gaslighting. mar walbaba waxaa laga yaabaa also inaad isweydiiso waxaan hadda aan sameynaya talow sax miyaa, ma qalad baa, ma ku faraxsanaan doonaan. qofka gaslighting kugu sameynayo dadka kaleeto markaad la hadlaysid waxaa leedahay hebel saas kumuusan wadin, waa fahmi wadin, anaa ninkaan aqaana wuu ii roon yahay, ama anaa
gabadhan aqaano way ii roon tahay saas kama wada excuse u sameynaysaa edab daradooda iyo anshaxumadooda iyo dhaqan xumadooda dadka kaleeto markay dhahaan muxuu waxaan u sameynaa qofka waxaa leedahay normally qof fiican waaye xoogo nervous buu ahaa adiga excuse baa u sameynaysaa qofkaas adiga laftigaaga been iyo waxaa sheegaysaa si aad ma aragtay dadka aadan u arag dabeecadaada isbedelkaagii iyo waxaagii marka gooniya iska dhigaysaa dad badanaa ma arkaysid mar walbana ereyadaada ma aragtay dib baa ugu laabanaysaa markaa wax dhexdid iyo actionskaaga talow wax si sax ma u sameeyey maxaan idhaahday haday qalad iga dhacay waa walwalaysaa mar walbaba qofkii firfircooneed oo hore u jirta ma ahaanaysid marka people maxay waxaa u sameeyaan gaslighting maxay u sameeyaan dadka wax lisweydiiyey I think dadka badanaa especially dadka oo expertka oo ma aragtay waxaaneetu wax ka garanaya waxay yiraahdaan dadka gaslighting sameynaya waxa way ayaga kor isku qaadaya waxay rabaan inay dareemaan inay adigan hoos ku dhigaan si hoos ku dhigaan waxay dareemayaan kor ayaga inay usoo kacayaan mar waxaa jirta waxyaalaha ay rabaan inay kaa dhadhacsiiyaan waxay u baahan yihiin inay kugu qanciyaan ama ay ku aaminsiiyaan qaladadooda iyo fikradooda iyo ra'yigooda waxay dareemayaan power iyo control waxaan dhan waa control ayaga ay rabaan inay kugu controlaan mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa muhiim waxa u ah uu ku yasayaan qofka adiga dhan hoos uu ku dhigaa ma istaahishid camal waxyaalaha aad helayso waxyaalaha aad sameynayso xaq uma lihid in adiga ra'yi gooni la timaado oo independent aan noqoto soo controlkaasi rabaa inay kugu hayaan mar walbaba soo hadalladaadii iyo waxaaga dhan qiimo lama laha waxay kugu qancinayaan realitygaaga iyo nafsadaada iyo noloshaadaba inay khiyaali tahay inay run ahayn in adiga wax kasta aad samaysaba labalabay kaa gelinayaan shakiya kaa gelinayaan markaas ayaga si isku qaadaan superior u dareemaan ay dhahaan anagana aamin gaslighting ma aha micnaheeda qof ayaa been kuu sheegayo ama ma aha inuu qofkaas sito different opinion ama fikrad yar oo adiga taada ka duwan inuu kuula imaaday ama waxbaa kaa qaldan adiga laakiin gaslighting xoogoo yar way ka duwan tahay waa very difficult xataa inaad fahamto laakiin markii waxyar soo laalaabato waa fahmaysaa so 3 stages ayay u kala baxaan saa ku ogaan kartid 3 stages waxaa marka horeeto waa disbelief ma aaminsanid qofka oo gaslighting sameynaya waxbaa u sheegaysaa markuu aaminayaan marka adiga waxaa leedahay waxaan waa just hal mar waxay dhaheen waaye so waa iska ignore garaynaya you just move on waa iska socotaa horadaada waxaa leedahay waxaan wax ma aha macalish midda labaad marka levelka labaad waxaa defense waa isdifaacaysaa markay dhowr jir wax kugu sameeyaan waxaa bilaabaysaa inaad isdifaacdo saan hadaladan waan iri hawo inkirin I was there marka weli waxay ku dhahayaan maya qalad u fahamtay ama maada sheekadan mada garan iyo waxa bay ku dhahayaan so taas marka waxa bilaabaysaa inaad isdifaacdid tan saddexaad marka waxa waa depression ayaa imaanaya aakhirka waxaad aaminaysaa qofkaasito everything ay kugu akhrinayeen ay kuu sheegayeen ayaa aaminaysaa waxaa raadinaya mar walbaba inay qanciso aad ka farxiso energy-ga dhankaa dhammaanaya marka rajada kaa tagayso that's it so qof walba familkaa ku mid ah ayaa kugu sameyn kara saas hooyadaa kugu sameyn karto aabbaha ayaa kugu sameyn karo walaalaha ayaa kugu sameyn karo ninkaaga xaaskaaga ciyaalkaaga saaxiibtaa shaqaalaha qof kuu shaqeeyo qof adiga u shaqaysid qof walba even xataa ma aragta dadkaaneeto oo politicianska dadkaaneeto dowladda camal waxbay kugu akhrinayaan waxaas annaga ma dhihin bay dhahayaan so qof walba ayaa kugu sameyn kara marka haddaad aragto laakiin aad garato waxyaalaha ee qofka uu sameynayo aad darasto dan ogow haddaad ogaato waxyaalahan dan waad iska ilaalin kartaa example xagga xiriirka odaygaa guriga yimid waxaa leedahay caddayn ayaa haysataa inuu indhihiisii meelahaas kala wareegayay oo waxyaalo sameeyey ta aadan ka helin marka directly ayaa weydiinaysaa waxaa leedahay runta ii sheeg waxaa ma samaysay wuxuu ku leeyahay what aniga ma samaynin that's been cad choiceka labaad waxaa waaye inuu ku dhaho how dare you maxaa aniga aad been iga sheegaysaa maxaa waxaanita igu dusha iga saaraysaa aniga maanta dhan waan shaqaynaya guriga hadda imaada waan daalanahay adiga guri mar kasta ka maqan ama adaa waxaanita samaysay who knows in adiga samaysay waxaanito aniga dusha ha iga saarin howl labada reaction fiiriga kan kooleed wuxuu yiri nob aniga waxaa ma samayn uu ka haray kan labaadne sheekadu waxay bilowday sidee aniga waxaan igu dhigi kartaa adigaa samaysay wixiiba dusha dhan laga wada saaray optionka labaad uu iswaalayo qofkaas waxa weeye adigu guilty rabaa inuu kaa dhigo si aad subjectiga iyo arrintaas dhan aaba iska joojiso oo dhinac dhigto haddii xataa ma aragtay aadan aaminin wuxuu rabaa inaad caddeyntii aad la timi waxaasoo dhanba inuu beeniyo qofkaas then you feel bad dhibka inaa u sheega meh ninkaa waa daalan yahay waxaan dhan buu soo maray gaslighting marka muxuu u shaqeeyaa why is it working I mean why waxaasoo anaga og weli waan nagula sameynaa only because waxaa kugu sameyn kara qof adiga kugu soo dhow maybe aad dhici karto
qofkaas waxaan rabnaa inaan aamino, waxaan rabnaa inaan annaga aan dhahno aan qancino mar walba qofkaas ee nagu faraxsanaadaan. kalsoonida ayaa nagu yar. So qofkaas awood marka waxaan siinaynaa, power ayaan siinaynaa qofkaas uu nagu yasi karo, uu hoos noo dhigi karo. Marka gaslighting mar walba ma aha wax oo obvious oo banaanka cado yaala ma aha, laakiin waa si qarsoodi ah ayaa lagu soo galgalayaa. sidee marka aad isaga dhicin kartaa qofkaas? maxaa ugu jawaabi kartaa? haddii aad leedahay qof daacad ah oo friends ah aad leedahay, qofkaasito la hadal, u sheego sheekadaada. maybe waxaa laga yaabaa inuu qofkaas si kale u arko, maybe waxaa laga yaabaa inuu qofkaas kugu raaco oo dhaho you're right, waxaas ayaa lagugu sameynayaa, waana saxsan tahay. soo qof kale kala tasho oo daacad ku ah adiga, si aad ma aragtay arrintaaneeto wax lagula qabto. also waxaa samaysaa notes, qor waxyaalaha qofkaasito asdhayso dhowr jeer kugu soo celceliyo. waxaa qor notes, waxay qalin buug soo qaado ama wax ku qor, notes ku qor, si haddii argument dhaco ama muran dhaco, muxuu isaga yiri, maxaa adiga tiraahday, caddayn waayo, caddayn ayay ku tahay. inoo shaqo badan waayo, like just highlights. even teleefonkaaga soo qaado, noteska teleefonkaaga ku qoro, saana dhacday, saanuu yiri, saana dhahay. noteska marka hadhowti eventually haddii conversation uu soo laabto kadib later, waxaa dhihi kartaa okay, maalintaas wada hadalnay, waqtigaas uu ahaa, saana dhahday, ana saana ku dhahay, waana tanaa caddayn. so maybe comfortable ma aha, laakiin waa fiican tahay inaad marba caddaynta iska haysato, evidence. mideeda kale waxaa u baahan tahay inaad meel xuduud aad kala lahaataan qofkaas. hadduu qofkaas kuula soo galgalo sheekooyin oo maaragtay oo ah no adiga ma fahmaysi, qaladaa u fahamtay, oo sheekooyin oo waxaa hore usoo sheegan kula soo galo, waxaa leedahay one, ani adiga sheekada saa u xasuusatid, aniga saan u xasuusto way kala duwan tahay. marka aan ku heshiin inaan saan ku kala tagno, let's agree to disagree. saana u qaat, ana saana u qaatay, meel kale aan isugu imaan karna ma laha. so let's move on. hadduu qofku ku dhaho waa waalan tahay, ama waxaas duu ku dhaho, ama maxaa kugu dhacay, maskaxdaada see kaa noqotay, xanaaqaaga tirada maxay tahay badan, waxaad tirahdaa you know what, daa waxaasaa sii wadid, haddaan conversation fiican oo degan aan lahaan karin ani adiga, qolkan kaaga baxaya. so qolka ka bax until hadhowti qofka si sharaf leh, daacada oo edeb leh inuu kugula hadlo qofkaas. waxaa kaloo dhihi kartaa ani adiga arrintan waan ka hadli karnaa, laakiin haddaa qaylinaysid ama hadalladan tutuuraysid, marka sheekadaaneta waan joojinaynaa hadalkiisa, markalan ka hadlaynaa. so mar walba xuduud kala lahaada, adiga ha qaylinin. haddaa qayliso you give your power away, powerkaaga waa dhiibtay haddaa ka qayliso. laakiin haddaad mar walbaba aad tiraahdo si deganaan ah, saan daa u qaadatay, I'm sorry but saan ma ahayn, and you move on. also gaslighting identitygaaga ayuu kaa bedelayaa. adiga dhanba qofka ahaan jirta maaragtay maba ahaanaysidba, shell ayaa kusoo baxaysaa, qolof oo iska yaala meel. marka adiga hold on, hayso iyo identitygaada, waxaa hilmaamin qofka ahayd. walwalka badan iyo waxaa siita maaragtay dhinac dhig, self care samey, naftaada ka nax, adiga ishagaaji, adiga your own interest aad, banaanka aad, danahaaga soo qabso, waxyaalaha adiga aad samayn kartid sameyso. energygaada maaragtay, you need positive energy around you. qof marba hoos ku dhigayo daal iyo rafaad iyo dhib unbaa kala kulmaysaa. markasto marka xasuuso qofkaa la hadlaysid, hadaladu ku dhahayo, marba dib isugu fiiri. so aan idiin soo koobo, qofka gaslighting kugu sameynaya wuxuu ku leeyahay caadi iska dhig, waxaa micno ma leh, ha xanaaqin, isqabooji, madaxaaga hawaalin, waa buuq jeceshahay. waxaad ugu jawaabi kartaa qofkaas, jawaabteedu way qiyaasan tahay. shaqadeeda ma aha in adigu qanciyo, taas shaqadaada waye. fakirkeyga kama labalabeynayo, waa isku kalsoonahay, adiga ku kalsoono ra'yigaagana kama qaalisana keyga. xiriirka caafimaadka qaba waa in lagu dhisaa kalsooni iyo ixtiraam, iyo in la ismaqlo, communication, ama in la isla hadlo. waqti hasaga dhumin haddaa intaas aadan ku haysanin xiriirkaaga, relationshipkaaga that you have, you know, even just husbandkaaga iyo wifekaaga ma aha, relationshipka xataa la leedahay your family, your sisters, your brothers, you know, your boss. qof walbaba kalsooni iyo ixtiraam, haddii communication aysan jirin, meesha wax kuu yaalo ma leh in the long run. marka weligaa intaas yay ka maqnaanin xiriirka qof kasta aad la leedahay. adiga waxaa ku dana haddaad isku aragta arrimahaaned oo xaaladahan shaki ku gelinayo, oo adiga marba kugu qasbayo su-aalo inaad isweydiiso, arrintaada iyo waayo aragnimadaada iyo waxaad og tahay, waa waqtigii aad dib u qiimeyn lahayd xaaladaada iyo situationkaaga. faa'iido ma ku jirtaa meesha hadda aad taagan tahay? waxaa u daran weliba haddaad ciyaal leedahay, haddaa caruur leedahay, ee waxaan arkayaan, especially haddaa gabdha leedahay, gabdhaha waxay arkayaan sida aabaha iyo hooyada say u dhaqmayaan labadooda. marka hadday taas arkaano, adigana aad tusaynin role model fiican aadan u ahayn, dan dhibaatadeeday leedahay. even wiilasha xataa, wiilasha u baahan horta more
nowadays waa aragtaa waxa ka socdo social media iyo Soomaaliya waxa ka dhacay waxa wiilasheena Ilaahay noo badbaadiyo ayaga laftooda waxay u baahan yihiin barbaarin fiican okay waa ka hadalna qofka too sensitive hadii qof uu ku sheego inaad aad sensitive u tahay ha u ogolaanin inuu ku dareensiiyo inay wax ka qaldan yihiin waxa tahay kaliya qof caadi ah oo shucuur caadi leh yaa laga dhacsiin waa waalan tahay sensitive tahay waa fududahay waxa soo in laga dhacsiin hadaa waa laga yaabaa in waxa soo dhan aad tahay I'm not saying ma laga yaabaa laakiin adeeg ku xiranta dib isugu laabo ya hadaa degan tahay hadaa fududahay waa istaqaana soo dadka badan haday kuna qof fudud lagu sheegayo maybe waxa ka jira inaad maybe adeeg ishabaysaa fiican laakiin hadii hal qof intaas ku dhahayo waxba ka sika ah dusha adeeg ka saaray qalad walba aragtaba adeeg lagu soo kala wareejinayo tanta waxba ku jira qofkaas xiriirkaas xiriir caafimaad leh ma aha xaaladaada waa bedeli kartaa waa inaad naftaada aamintaa mana doonaysa inaad raali gelin ka bixiso dareenkaaga waxa dhici karta dareenkayga waa muhiim sida kaaga kale so ha yareysan don't belittle my feelings were important just as your feelings are important at time okay wuxuu ku dhigi karaa another thing quraafaad baad aamintay you're imagining things maskaxdaada waxyaalo ayaa isku sheegtay I don't understand waxyaalaha isku sheegay mar kasta waxaan isku sheegaa aniga quraafaad isku akhrina no ha aaminin waxaas noodka aan ku sheegaya qoranaysa hadii oo lagu dhahayo imagining things aniga waxaan kuma dhihin anisan kuma dhihin inuu qofka 2 jeer 3 jeer 4 jeer uu dhahaya laakiin uu sii wadaa qofkani haduu sii wado waa taqaana what to do wuxuu kale ku dhigi karaa waxaan waa wax weyn ma ah waa bunbuuninaysa wax micno lahayn ayaad ku kacaysaa situation iska yar waay maxaa wax weyn uga dhigaysaa big deal ha ka dhigin relax taas waxa way hadii mar walba lagu dhaho waxaan big deal ha ka dhigin big deal mar walba wax wixii kula yaraanaya adii qiimahaagii iyo feelingskaagii oo dhan ba hoos loo dhigayaa so that's another big red flag hay aaminin taas iyadana waxa lagu dareensiinayaa dareenkaaga inuu sax ahayn oo aad wax weyn ka dhigaysid hadii aad dareento waxa inay muhiim ku tahay wax weyn ha kula ahaad yaa lagu dafirin qal ayaa adiga laga galay in lagu handado ha yeelin yaa lagu dafirin naftaada aamin yaa lagu qalqalin make sure you believe in yourself once you believe in yourself qof bini aadan ah you kuwa dhacsiin been iyo quraafaad you ka dhacsiin mid kale dhahayn waxa way oo kala kaftamay run ha u qaadanin hadana intay wax walaaqdaan ahlu wuxuu leeyahay oh no run ma umadaysay waxa sid waxa way joog kaftana ahayd seeba adi kaftam taqaan miyaan relax ya run ha u qaadanin ama wuxuu ku dhahaa qofka oo aniga maxay tahay qastigayga dhan wuxuu ahaa inaan ku caawiyo adigana qof ku caawinayo oo rabo inuu ku qabto ayaa isku wawaalaysaaba ina asxaamilid wallahi asxaamilid ama waxa lagu dhahayaa arintaas waa adiga what you believe in taas aragtidaada way aniga kulama qaba iyo mid kale waxa way waxaan ku dhahabo si qalad ayaa u qaadanaysaa iga dhacsiyo sida aniga marka waa ii sheeg igu si toos igu sheeg this is it marka wixii gaslighting ah oo qofka uu sameyn karo waa soo sheegnay calaamadaha hadda isku aragto wax ka qabo situation ka ku jirta you can do something about it ilaahay wuxuu na siiyay freedom ilaahay wuxuu na siiyay maskax aan ku go'aansano gaslighting marka intaas ku soo ekeenina wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh